daawade ma ku haminaysaa inaad furato YouTube aad isla markaana ku shaqaysatid aad horumar aasaaga ay gaareen doonayst inaad gaadhid hadaba shuruudaha YouTube-ka ayaa ah sida hadda soo socota fadlan daawade ha ka horreyn hana degdegin adigoo aan shuruudahan oofin karayn ama aadan samayn karayn fadlan shuruudahan isku day in aad gaadho